بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تمعن وناكسن دلهان تيم بضاوذي الوحل سوق عليها من تان هو ذي جيسو ونكرنا ورك تلفيشن كعالمي SBC ورك عاوو حيدي كود دياراني قون عمي سعيد صالحا قد بدا وركي نوقدر رونلين وحاكمي دا خلاف كرد شي شركي مقدشك السعودية مدحوينها بوتلان عبدولي قاس وكبه حي شركاسي madaxweynaha Soomaaliland oo dhagax dhigay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo ay ku baxay lacag dhan 100 milyan oo dollar madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo ka qayb galay munaasabada arday ka qalinjabinaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Djibouti wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland maamulka gobolka Bari oo kormeer ku sameeyay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xaafadaha magaalada Boosaaso wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka maaliyadda Puntland oo ka qayb galay kulan ay haweenka degmada Boosaaso ku codsanayeen inay helaan saamiga ay ku leeyihiin golaha deegaanka Boosaaso gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee dhawaan madaxweynaha Puntland uu magacaabay ayaa maanta si rasmi ah xilka uga wareegay gudoomiyihii hore. Dawadayaashaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona imkii aad tanu diyaar garoobay warkii faahfaahsan. خلاف كرد شي شركي كسعودي مقالده مقدشي يا مدحوينها بوتلان عبدولي علي قاس وشتكاقب بحي شركاسي وربيحين تور كاسيوح مقالده مقدشي نوغسو دياري وري عبد الرساق عبد القادر شركة وضطشيقة هي اللغة وضطشانة يوهنان كدورشو هي سنة كالبادة كوني الليحية طبانكا لدون يوين يدلغة كدعضو كاسو قلو نمادي شليطة حيد كفر من مقالدة المقدشو ايال لفيلة يوينو ساكا هالكيسي كاسي سعودو حصية شيطاسي مردغين وحانا مركلية ورباهين تسو قاري وررشيقة ان مدحوينها بطلان عبدولي محمد علي قاس يوفتيقيسو اسكاب بحان شركة sababta keentay in madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wufdigiisu ay ka baxaan shirka ayaa si dhab ah loo ogeyn hase yeeshee wararka la isla dhexmarayo ayaa sheegaya inuu yahay suluug dhinaca maamulka galmudug ah maadaama Puntland ay horay u shaacisay inaysan aqoonsanayn galmudug oo uusan buuxin shuruudaha maamul goboleedyada ee dastuur ku dhigayo ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxweyne Gaas iyo wufdigiisa kaasoo ay kaga hadlayaan ka bixitaanka shirkaasi waxaa socda dadaal la doonayo in dib la isugu soo laabto kaas oo ay wadaan madaxda beesha caalamka uga qayb galaysa shirka iyo masuuliyiinta Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qayb galaysa Cabdirsaaq Cabdulqaadir SBC Muqdisho wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa kormeer ku sameeyay garoonka diyaaradaha kormeerkan ay maanta ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ahaa mid ay ugu koorgalayaan shaqada ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo hadda meel fiican maraysa oo koorgalida howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ku tageen xubnaha wasiirada ka tirsan dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa timid kadib markii shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay qaybta ugu dambeysay ay gabagabada marayso gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacaa Sideedo iyo labada wasiir ee ka tirsan xubnaha dowladda Puntland ayaa markii ay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa halkaas ku soo dhaweeyay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaana uga warbixiyay hawsha halka ay marayso kulan ay si wada jir ah u qaateen maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Bari ayaa looga hadlay halka ay wax marayaan iyo qaabka wax loo wado sidoo kale waxa ay ka hadleen gaadiid dabdamis ah oo u baahan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso in la soo gado intaas kadib wafdiga waxay u soo dhaqaaqeen dhanka gudaha magaalada Boosaaso waxa ay socod ku dhex mareen
قيبا كامي ده حافظه هكويا لمقالة ده بوساسو حال كاسو حالة ده أمني إيه مقالة ده بوساسو أي دوشة كسو إندين دينيين سعودال كايكو مارين وفتيقان أوهر كعيو وسيرك وسارة ده مالية ده بنتلاني وسيرك وسارة ده ريمه قدها عيا قيب كهد حالة ده أمني إيه مقالة ده بوساسو حد ده ميل في عن مريسا مسؤولين تنو إنت بدان عن لها اللي ورباهين تا عيا حدنا سعودال كو دمان توحا وكو أدنا او كورغالي ده هولها شاقو ايكاسو عانا يقودها مغالا ده بوساسو يا حقيجين تعيدا مادا امنiga مغالا ده بوساسو سيدا يوات كيين قودها امنiga مغالا ده بوساسو حمسي عبد الرشيد SBC بوساسو madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Djibouti warbixinta markaas waxa magaalada Djibouti nooga soo diray wariye Cabdi Qadir Muuse munaasabadan oo ahayd mid lagu bixinayo shahaadooyinka ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Djibouti ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda Djibouti ee magaalada caasimadda Djibouti waxana ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti madaxda kale ee dalka ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo kumanaan ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadda Djibouti jaamacadda Djibouti ayaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay waxa ka mid ah dhaqaatiirtii ugu horeysay oo ka soo baxday kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in maalgelinta ugu horeysa ay tahay in lagu sameeyo horumarinta tacliinta iyo waxbarashada ardayda ugu dambeyntii safiirka China ee dawladda Djibouti u fadhiya oo waqtigii uu ahaa wasiirka caafimaadka aasaasiga kulliyaddan caafimaadka ayaa wariyasho u sheegay in caafimaadka dalkeena takeentana weeyaan in aasaaska kuliyadan in caafimaadkeena maanta muruheegii ugu horeeyay in aanu joogno waxba yaraatee dadaal oo la hagranay dhamaan ahaantay ma jirin baahayd in had sidii looga gudbi lahaa jaranjarada aad ku wadkeed waqtigaasi sababtoo ah dadkeegii maan hayn in aqoonteedii cilmigeegii in maan haysan baahayd waxay taasina keentay inaan dowladaha asxaabta aan nahay isku aragtida aan nahay aanu arkaynay aanu arkayno in ayagu ay ku guuleysteen xagga tababarka ee kalkaaliyaasha caafimaadka amba in waxay ahayd dhaqaatiirta caafimaadkaba kuwaas oo la yeelan heshiis oo noo asmaxay siday kuliyadii noola dhisi lahaayeen ay kuliyadaasi tu hirgasha oo tababar u samaysa ardaydii ugu horeysay ee u noqon lahayd tayada waxbarashana tu tayale oo aan ku faani karno britoole dhaqaatiirta soo baxday inay yihiin kuwa tayale oo ka turjumaya baahida dadweynaha Djibouti iyo baahida dadweynaha degmadaba ka turjumaya inay noqoto taabahayd in tanu asmaxday bay keentay siyaasadayna waxay keenay maxay ahayd sal ay ku lahayd baahid in inta kuwaas in shisheeyay dowladaha jaamacadda asxaabta aanahay iyagu toobarka ay wadaan dalintii reer Djibouti iyo doktorka haydi iyaguna ay ka garab bartaan si Britoola mustaqbalku ay ula wareegaan ee kulliyadda caafimaadku u noqoto meel boqolkiiba boqol dhaqtaradii reer Djibouti macallinay ka yihiin laguna tababarayo kuwii cusbaad u lahayd Cabdi Qadir Muuse SBC Djibouti dibaacada dhinaca nolosha ka haysta dad ajaanib oo sanadii 2012 laga aftoobay xeebaha Soomaaliya oo gacanta ugu jira burcad dadad Soomaaliyeed ayaa codsaday in la sii daayo warbixinta horkaas waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Axmed Khaliif Geedi dadkan ajaanibta oo tiradoodu ay gaareyso ilaa 25 qofood isla markaasina kamid ahaa shaqaalaha markab lagu magacaabi jiray Naham 3 oo sanadii 2012 bilowgeedii burcadbeeda Soomaalida ay ka soo qafasheen badweynta Hindiya ayaa hadda waxa ay dhibaatooyin xoogan oo dhinaca nolosha ku haysta deegaanada lagu hayo oo iyagu ka tirsan dhulka miyiga ah ee u dhaxeeya magaalooyinka Garacad iyo Xaradheere shaqaalahan ayaa waxa ay u kala dhasheen wadamada Shiinaha Taiwan Indonesia Filipiin iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Aasiya qaar ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ee burcadbeedu ay gacanta ku hayaan ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay haysato dhibaato xoog leh isla markaasina ay ka codsanayaan dowladaha ay ka soo jeedaan inay bixiyaan lacagta madax furashada sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah dadkan ajaanibta ee afduubka loo haysto Taiwan 的行政院院长 Taiwan 红十字会 Taiwan 人权学会 Taiwan 善良的老百姓
你给我们看看 台湾老板洪高雄做的事情， 他叫我们来索马里这边做椅， 发生事情了， 不闻不问， 连钱都拿不出来。 你看我们这批人啊， 全部都是年轻人啊， 2年10个月了啊， 还不够吗？ 他是台湾人啊， 你真的台湾政府， 你拿他没有办法吗？ 啊， 你可以这样子处理吗？ 啊， 这些人怎么样？ 换在这边怎么样？ 要等死了啊！ 啊， 台湾政府， 马总统， 你如果有看到， 你觉得要拿出良心， 你看我们这批人穿得这样子， 每个人身上都有病。 For you and please help me, please. Because of illness, because lack of medicine, lack of water, lack of foods, lack of everything. Afayaan waxa lay kooxda burcada ee haysta dadkan ajaanibta ah ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ku soo qabteen iyaga oo kaluumeysi sharci darro ka wada xeebaha Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay. Ayaga iyo markabkaas $20 million ayaan ku lagu ganaaxay ciidamada koosi gaarka ah ee badda. Sargaal ka tirsan hay'adda UNODC ee qaramada midoobay oo qaabilsan la dagaalanka dambiyada iyo daroogada ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dadkan ajaanibta ee burcadbadeed oo ay haystaan. Pirates from a vessel called the Naham 3. They have been held a long time as well, and we want to see them released. That will be the end of all of the hostages held by pirates, and we hope an end to piracy. And waxa hadda jira 26 qof oo lagu heesto Soomaaliya lagu heesto 26 kaasi waxay la socdeen doon la yiraahdo Naham 3 26 kaas waxaan rajaynaynaa in la siidaayo aan ka codsanaynaa in burcadbadeed ku siidayso Ahmed Khalif Gaddi SBC Muqdisho gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee dhawaan madaxweynaha Puntland oo magacaabaya maanta si rasmi ah xilka uga wareegay gudoomiyaha hore ee gobolkaasi wabixinta warkaasi waxay noo eegay wariye maxamed ee qabdalla xafladan oo ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee magacaabaya Puntland iyo gudoomiyaha hore oo muddo 8 bilood xafiiska joogay ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee PDRC ee Garoowe munaasabadu ay ka soo qayb galeen dad ugu kala duwan oo isugu jira wax garadka gobolka Nugaal degan urada bulshada iyo masuuliyiin ka san dawladda ayaa ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hore ee gobolka Nugaal Cabdullaahi Ciise Axmed kaasi oo muddo kooban xilka hayay waxaana uu sheegay in wax qabad ballaaran uu qabtay intii uu joogay una ballan qaaday inuu si wada doono shaqada uu gobolkani ka qabanayo ee dhinacyada kala duwan oo horumarinta way socdaan mashaariic ah horumarinta gobolka ka socdaan way jiraan waa inta horumarin way jiraan kulli wixii uu nahay xamaartay barnaamijyadooda si xil wareejin ah iyo dokumenti ah ayaan kula kala wareegnay wixii dhimana aan uga sii ballami doona oo aanu xamaarta ula sii kala wareegi doonaa gudoomiyaha cusub si wax ugu soo yaraado aan usoo koobo waxaan jeclahay inaan iraado waxaan xambaryo ballaaran iyo soo dhaweyn u jeedinaya gudoomiyaha cusub Umar Farweyne gudoomiyaha cusub ee madaxweynuhu dhawaan magacaabay ayaa geestiisa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono in gobolkan uu isbeddel ballaaran ku sameeyo naciyada kala duwan ee horumarka iyo amniga gobolka geesta kalena Umar Farweyne gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal waxa uu ballan qaaday in lacag uu ugu deeqayo gaaraysa $10,000 dhismaha wadada Eil oo ku soo beegantay xilli isaga la magacaabay waxaan filayaa aniga iyo tiimkayga inaan ka qaadi doono meesha wax gaarsiin adduunka waxaan ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu inaan isku xirno dhammaan degmooyinka gobolka annagoo si dhow ula shaqayn doona maamulka degmooyinka ee hay'adaha amniga si loo helo amni sugan oo wada shaqeeya waxaan madashaa ku codsanaynaa inaan isugu yimid inaan la shaqeeyo waxaan dhiirigelinaynaa barnaamijkii madaxweynaha dowladda ku dhawaaqay oo ahaa wada iskutash maadaama aan la kulmay shaqada soo socota qoladii goftiga ahay qoladii waa joogaan bayna tahay oo ka shaqayn jirtay waddada guddiga ayaa ka jooga waxaan bixinayaa $10,000 baan ku deeqayaa
wax garad isugu jiray haween ururada bulshada iyo qaybaha bulshada ee gobolka Nugaal degan ayaa geestooda iyana ka hadlay xaflada xilwareejinta iyagoo rajay in gobolkan isbeddel ballaaran uu ku sameeyo gudoomiyaha cusub ku xigeen karimaha gudaha Puntland Abdullahi Haashi Qoob Deero ayaa soo gabagabeeyay xafladda isagoo sheegay inuu la dardaarmay dhamaanba madaxda xilka la kala wareegtay inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Nugaal waxaan kale waxa qoliyeynaya marka koowaad gudoomiyaha ee gudoomiyaha ee tariyaha qaybta ee cusub ee dhawaan soo magacaabay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkooda u fududeeyo anigoo ah ragaas rag aad inay aad iyo aad u yaqaan oo ay soo wada shaqeeyeen macnaha waxay taas ku dalil u tahay inuu maamulka qofka hayaa ahi uuna u baahan yahay rag iyo dumarba inuu fadhiiso marka bini'aadamka la tashatid waa qalada shiishid oo aasashid oo aashiisid oo aad booramaysid oo aad dhinac walbaa ka eegtid in aad markaas noqotid qof go'aan qaadan kara maxamed cabdallah s b c garowe wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka qayb galay kulan ay haweenka magaalada Boosaaso ku codsanayeen saamiga ay ku leeyihiin golaha deegaanka magaalada Boosaaso warbixinta warkaasi waxay nooga diyaariyay wariye maxamed muuse tarsan kulankani ayaa haamiday ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland uga tashanayeen sidii ay u heli lahaayeen xubnaha ay ku yeelan karaan golaha deegaanka degmada Boosaaso kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka haweenka ay ku midoobeen sagaalka gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dawladda Puntland xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Boosaaso ee gobolka Bari nabadoono cuqaal wax garad iyo ururada haweenka gobolka Bari ugu horeyn ayaa waxa kulankan ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac waxaana sharaxaad ka bixisay ujeedka loo qabtay kulankani ficaadka sharafta leh oo haweenku u fidiyeen wasiirka arrimaha gudaha wasiirka maaliyadda wasiirkii hore oo deegaanka Brian gabdhaha sharafta leh odayaasha aqalada isinnada nagala soo qayb galay shirkan hadee waxaanu meesha shirkan aan u qabannay qof walba waa iska garanaya wasiir wasiir dawladda gabdhuhu waa u diyaar wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye gabdhihii waxay rabaan waxay cad ay lahaayeen in loo gooyo cadkooda odayaasha baaq baan u dirnay shirar badan baan ka qayb galay hadalka badimayo shirarkaas waa kaga hadalay gabdhaha waxay cadka ay leeyihiin iyo waxay ku leeyihiin dalka iyo dadkaba ay ku leeyihiin gabdhihii masterka wada haystay baa waxay wada fadhiyaan gudihii odayaasha iyo nabadoonada iyo isimada anigu hadda gudigiina waa ku jiraa waxaan u fadhinaa reerkii toddoba lahaa inay laba gabdhood ii keenaan reerkii saddex lehna inay gabadh ii keenaan reerkii labadana gabadh ii keenaan reerka hallana hadda gabadha ha ku sharfeen war lama saarnaado annagu waxaan maanta shirkan u qabannay inaanu codkayaga hadlo haddaanu gabdhaha aanu nahay codkii gabdhaha aan ku hadlayo gabdhihii baan u fadhinaa waanu rabnaa dawladdu waa ogtahay international community waa ogyahay haddii aan gabdhihii laga soo qayb gelin xubnaha consulka dee annagu Puntland waxbaanu ka dhisnay mar walbana nabadii iyo waxtarkiina annaga u taagan oo micnaha waxa ugu badan oo waddanka maanta dhaqaale ku haystana waa annaga wasiirka arrimaha gudaha dawladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin haweenka una ballan qaaday inay ka muuqan doonaan boosaska ay ku yeelan karaan golaha deegaanka degmada Boosaaso boqolkiiba intaas waan dayartihiin maanta maxaa dhacay
waxaan maanta filayay inaad soo buuxisaan oo garoomada idinku celiyo ilaa waxbaa doonaysaani ama khatra aad ku taageertaan idinku oo maxay tahay reer Boosaas oo dhan ama reer Bari oo dhan. Marka insha Allah doorka dambe marka dambe aynu kulanno waxaan rajaynayaa idinku oo bad ah inaynu kulanno markaasaad wax naga dhacsanaysaan. Waa sidii caadadu ahaan jirtay inagu waa aad baan idinku mahadcelinayaa, waa idin salaamayaa odayaasha iyo wasiirada, waa salaamayaa waa u mahadcelinayaa xafladda tan qiimaha leh ee aada noogu yeedheen ee khatra iyo ururadeedu ay maamulayeen. Waa xaflad wanaagsan insha allahna waxaan rajaynayaa anagu waa garab taagannahay dumarka. Midbaa agaasimaha guud ee wuxuu ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka markuu hadlay yuhi haddaanu nahay haweenka marka haddaanu nahay haweenka ma odhan karo, laakiin waa ku dhex jira anugu iyo aada baanu maxay tahay isugu labannahay uga warqabaa. Waa insha allah waanu soo saaray qoraalna waa soo saaray, haddana waaba u joognaa. Waxaanu nidhi reerkii saddex qof leh waa in mid gabadh noqota, haddana waa ku celinaynaa. Reerkii saddex xubnood leh waa in mid gabadh noqota, haddii kale waa ku celinaynaa. Waxaa kale oo isna goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed, waxaa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in ay haweenku helaan doorka ay ku leeyihiin golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Haweenku inay ka qayb galaan ama dumarku inay ka qayb galaan maamulka iyo go'aan gaarista iyo baarlamaanada ama deegaanka ama kuwa kore oo qaranka aad bay u mudan yihiin. Inay golayaasha oo dhan ka qayb galaan waa mudan yihiin, waliba qayb fiican ka helaan. Waxaa jira jagooyin aada muhiim u ah oo waaweyn oo la hubiyey oo la xaqiijiyey haweenku inay ragga uga fiican yihiin. Waxaa ka mid ah midda anigu aan mas-uulka ka ahay wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaa la ogaaday maamul maaliyadeed haweenka inaan looga horeyn. Waxaa la ogaaday meelaha taxadarka badan oo dhan arrimaha bulshada gaar ahaan ama naxariista u baahan caafimaadka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmaha soo aadan la filayo in la qabto doorashada golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada Boosaaso. Dab khasaare weyn u geystay beeralayda degmada isku shuban ee gobolka Bari iyo faahfaahin dheeraada ka soo baxaysay dadkaas oo gargaar dalbanaya. Warbixinta warkaasi waxa mar labaad inuu eegay wariye Maxamed Muuse Tarsan. Iyadoo maalinnimadii shalay dab khasaare geystay uu qabsaday qaar ka mid ah beeraha degmada isku shuban ee gobolka Bari, ayaa waxaa warbaahinta SBC wareysi gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii uu dabkaasi saameynta ku yeeshay. Cabdiraxmaan, oo ka mid ah dadkii uu khasaaraha baani ka soo gaaray dabkani, ayaa SBC uga warbixiyay inta uu leegyahay khasaaraha uu dabkani u geystay. Bankii, liintii, babaygii, alo aadan beerka beelay, timirtii, saytuunkii. Saytuunku waa dhowrno, kan gududan, kan macaan, kan dhanaan. Liintu waa dhowrno, waa liin bambeelmadii, ugunjidii, liin dhanaantii. Timirtii oo dhowrno ah waxa weeye, timirtii waa weynayd oo jirjirtay oo dabiiciga ahayd, mid yar yar oo la keenay haddeer oo la beeray. Iyadoo dhowrno ah alaabta qalabka beeraha sida jaranjarooyinkii, sida matooradii, tuubooyinka, waa indhihiina ku arki doontaanin. Alo aadan beerka beelay, kulli waxaas waa kutan. Beerahaasuna waxay ku ahaayen in hal hektara, waxayna ahaayeen 2.5 kilometer, waxayna ahaayeen 22 beerood. Beerahaas waa baabi'een, waxa ku oolaa guryo caadi ah. Waxaa jiray kuwa la seexdo iyo kuwa la dhigto qalabka iyo awsaskaba. Waxaa jiray haryo dadku ismid maahayn, dad meelo ariga ah oo ariga ah oo dadba ariga ugu deganaa oo maahariyood ku gubta maahariyowood. Waxa weeye sidaas weeye, amuurtaas u dhaad awaana amuur rabaani ah, wax laga sheekeyn karo maaha. Waxa weeye hawl, wax kasta oo bini aadana hadday yihiin alo aad maamulka Puntland, hadday tahay dowladda federaal, hadday jaaliyada tahay, kulliba waa u baahanahay. Dhanka kale, Hooyo Xaliim, oo ka mid ah beeralayda dabku
saameynta ku yeeshay ayaa faahfaahin ka bixisay dabkan iyo khasaaraha uu geystay. Musiibadaas oo shalal galo ku bilaabatay beeraha oo dhan oo soo fafakirtay oo ka baxday xalmaca kor ka baxday, hadday bambeelmo ahayd timir, waxaan ku dhahay maxay tahay nin dhanaan nin bambeelmo canuuni timir ay nooc dhirtii oo dhan ee waxa weysaasa msiibaya. Beerihii kanaalku waa dhex mari jiray, kanaalkii labada garba waxaa ka qabsaday biyo, dadkii waxa u olhami waayeen biyi dabkaa loo olhami waayey oo biyihii markay kanaalkii ay marayeen dhinacna dabbaa ka jira dhinacna dab, afarta gees oo dhan dabayl xoog leh oo quwad lehna waa timi, afarta gees oo dhan waxaa ka qabsaday dab. Dabkii marka kanaalkii meel biyihii laga darsado baa la waayey oo biyi laga macnaha lagu sii xumay. Gubashada beero gaaraya 22 ayaa waxaa sabab u ahaa mid ka mid ah beerahaasi oo si laba filan ah dab ku qabsaday. Gubashadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jiraan dabaylo kuwaasi oo sabab u noqday in dabku laba jibaarmo. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso. Qaar ka tirsan cunqaasha salaadinta iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Barbara, taageero ugu muujiyay xukuumadda iyo in haamaha shidaalka ee Barbara lagu wareejiyay ganacsato. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Barbara inooga soo diray wariye Sadiiq Carab Saleebaan. Qaar ka tirsan cunqaasha salaadinta waxgaradka gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Barbara ayaa taageero u muujiyay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo in shirkado ganacsi lagu wareejiyo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Barbara, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa halkaa iyada waxaan leeyahay war dalku wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku labiyo ma jiro, mid ka sarreeyaana ma jiro, cid kale uu kala tashadaana ma jiro, madaxweynuhu horta leeyahay hala liqo. Madaxweynuhu wuxuu waana la doortay waxa uu wax ku qabanayo iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa. In maqaaxiyaha lagaga sheekeeyo ama cid wax ka tirtiraado wax habboon ma. Haamaha laga hadlayay beryahan maqlayay horta marka hore intaanan haamaha u gudbin jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa inay sii deyso salaadinta xidhan, inay xorriyadeedu u soo celiso. Taasi waa qodobaan ka codsanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu salaadinta u soo celiyo xorriyadoodii. Taasi waa qodob. Marka aan ka gudbo qodobka haamaha dee berberay ku yaalay, berberayna waanu joognaa. Waxaan haamuhu waa bakhaarada fiil laylo kale doorta, midna bariiska la dhigaa, midna shidaalka lagu shubaa. Dowladdu haddii ay keento shidaal, dee waa hanti qaran oo waxa weeye ayadaa ku shubaysa. Haddii aanay keenin dee awal total baa haystay, total yahay 20 sano total haystay, total yahay ajnabi baa haydo, dee u kareysa 20 sano haystay. Maanta dadkii madaxgelinta ayaa dalka u dhashay ayaa dee kareysadii wax ku shubanaya. Waxa weeye xukuumaddu ayadaa ka mas-uula hantida qaranka, ayadaa dadka uga mas-uula haamaha iyo khayraadka dalka. Waxa mandate u haysta oo loo doortay dowladdu iyada sida ay dadka ku anfacaysay og, iyada mas-uulka ah, iyada mandate u haysata oo maamulaysa. Waxa weeye haamaha shalay way kareysanayeen, total bay ka kareysanayeen, maantana way kareysan yihiin oo dad bareed waxay ka kareysan yihiin kuwa deeshadaan ku shubta. Imikana haddii kuwa kale oo laysiilida kuwanay u dhaamaan laga kareeyo, mas-uuliyad kordhin mayso. Kuwa loo doortay abowl markii horeba waxaa haystay total aba oo lagu wareejiyay. Kuwa imika joogaan ma falastiiniin ba, meel ay muwaadiniin reer Saaxil ahay ayaa waa lagu wareejilaya. Annaguna waanu ku dhacsanay. Waxaynu halkan isugu nimi awoodda xukuumadda aaladee marka hore in shicib la weydiiyo maaha, taageeradeennuna waxba tani mayso filin bay xaq u leedahay. Wixii waajibaadka ee sharciyadda ayaa xaq u leedahay ha marto oo baawarkeeda ha isticmaalasho, wuxuu kala xishootay leedahay, kala xishooto ma leedahay, kala baqday leedahay. Taasu waa taa waxa weeye dee ha marto wixii ay waajibaad u leedahay oo biraha ku qabato. Haddii waxa la yidhi lugaal, waxa la yidhi lugaal ka waran baa lilay waradhaadhaa qabsatay buu ragna loowaa. Waxaan leeyahay ragga madax dhaqameedka ee maalin walba qaran dubiska ka wada iyo reer hebelka halkan ha ilaaliya anshaxa qaranka, ha ilaaliya midnimada. Soomaaliland waxay ku nabad iyo caalamaashay isu tagaasil ismaqal
taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray tababar loo furay qaar ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays. Tababarkani ayaa mid sare loogu qaadayo aqoonta ciidanka booliska ee degmada Beledweyne, iyadoo kuwa wax yaqaanana la barayo kombiyuutaraadka, maadaama ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Beledweyne ay muhiim u tahay qorista iyo abrinta afka hooyo. ciidamada booliska ee maanta tababarka loo furay waxay isugu jiraan rag iyo haween, iyagoo u dhabar adeegay xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan ee soo maray ciidamada booliska ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. ugu horreyntii waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha degmada Beledweyne macalin Khalaaf oo sheegay inay bixinayaan dhaqaalaha macalimiinta waxbaraysa ciidanka booliska. inuu galaas biicab u baahan yahay gurigiisana wax geeyo, marka taas annaga ka kaalmaynay insha allahu tacaala. Haddii ilaahay raalli ka dhigo, waxaan go'aansannay qof boolis ah aan waxa qori karin inay degmada Beledweyne kasoo baxo, waayo waxaa laga yaabaa in koorso loo diro qofka booliska, ama dumar ha ahaado ama ha ahaado rag ha ahaado. markii diyaaradda la saaro oo gobolka la geeyo ama maxuu ahay meelka la geeyo, in wax qori kara anaga muhiim, intay ku yimid ninkaasi gobolka Hiiraan degmada Beledweyne, qofku soo baxa waxaan ka rabnaa oo qoraalkiisa uu kor noqdo. marka saa darteed laga bilaabo maanta waxaa u furan in ardi ay kasoo baxdo. sabuurada waa ta arkaysaan dushanada taagan, macalimiintana waa diyaar, buugaagta waa kuwan xildhibaan goodir gacanta ku hayo, qalimaantana waa kuwaasa. laga bilaabo waqtigan waxaa u furan iyagoo xildhibaanadii ay joogaan iyo jeneraalkii, tababarkii, waxbarashadii gacanta ay ka bar lahaayeen. madaxda kaleeto oo horintee ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, kombiyuutar hadda laba ayaan u diyaarinay, ilaa shan iyo lixna waa gaarsiinayna kuwa hadda farsoomaaliga la barayo ama luuqadaha la barayo, si biri ay u gaaraan inay kombiyuutar wax ku qortaan. dalay raal ka dhe soo dhawaada waxaan ku wareejinayna insha allahu tacala. taliyaha ciidanka booliiska soo saaray midii jaadka lagu mamnuucay iyo midii waxbarashada. maamulka degmada Beledweyne waxa noogu deeqay iyo xildhibaanada waxay noogu deeqeen buugaag iyo qalmaan ay ciidanka booliiska, saldhigga booliiska degmada Beledweyne wax ku bartaan, iyo macalimiinta waxbar lahayd iyo inay macalimiinta nafteeda xuquuq siiyaan. waa uga mahadcelinaynaa, waa waxaan uga baahnayna waaye, waa madaxdeenni, waa madaxdiinni, waa dadkii siyaasadda degmada hogaaminayay. haddii adigana waxaa idin saaran waajib, laba waajibaan na saaran guud ahaan nabadgelyada inaan ilaalinayna waxbaran, labada waa na saaran tahay nabadgelyadana waa ilaalinaynaa, gacanna waxbaan ku baranaynaa hadduu ilaahay yidhaho, gacanna qalinka qorigan ku haynaynaa, gacanna qoriga qalinkan ku qaadanaynaa insha allah. marka nin kasta oo booliiska ka mid a waxaan ogahay inay wax qori karo, waxaan aqri karo, waa yaqaano, wax walba ka jawaabi karo, waana ninka booliiska shacabka aan u adeegnaa nabadgelyada wax walba ka horreysa. taliye ku-xigeenka ciidanka iyo maamulkii gobolkii degmada, waxaan halkan u nimid waxaa weeye, marka ugu horreysa sidii loo fulin lahaa wareegtadii ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah qof kastoo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah waa inuu wax akhrin karaa, waxna qori karaa, sababtoo ah taraafiku noqon karaa, dembiyaa dhacayo, dembi baaris kale uu samayn karaa, oo biyaa jira qofku wax ku qorayo, hadduusan aqoonin waxuma suurtageliyo. markii af soomaaliga la qorayo 1972 sharci uu soo saaray madaxweynihii waddankaas jiray maxamed siyaad barre, oo ah shaqaalaha dowladda iyo ciidamada inay af soomaaliga ku bartaan qoristiisa iyo akhriskiisa muddo lix bilood ah. lix bilood kadib qofkii baran waayana in shaqadiisa uu ku weyn doono. maanta waxaan soo cusboonaysiinaynaa arrintaas, annagoo tixraacayna wareegtadaas.
ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan kulalisaar Cali Cabdulle. Ciidanka booliska Soomaaliyeed xildhibaanada maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo runtii muujiyey in ay caawiyaan booliska ka shaqeeya degmada waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga oo fulinayna amarkii ama wareegtadii kasoo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ahaa askari kasta oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan waa inuu noqdaa midna waxna qori kara waxna akhrin kara in ay naga caawiyaan oo buugaagtii iyo qalmaantii iyo sabuuradii iyo macallimiintii arrintaas naga caawin lahayd ay noo keeneen maamulka degmada oo maanta la guddoonsiiyey noona keenay maamulka degmada aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annagana waxaan ballan qaadayna inaan fulinno ama wartaasi waajibaadkana la siiyey. Ismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC Baladweyne. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intay noogu soo gabagabowday war waxaan idinka inay dalka gudihiisa iyo daafaca caalamkaba warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Naciim Saciid Saalxa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa. Salaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.